أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة هبيني مي أعلن سيدة ميديا وهبيني ما أحد سوغل يسو قدب حساسي أي نوصو سعلا فضلاً نلاتشوك حق حساسية قدوميها قدقة دورشو إنكا هير فيدرال أو حلك لغا قاديو قدقة دورشو ده هير فيدرال أياسا عدك هور كولان أن عادي أهين وحيكو يشين إيربورك هوتيل كدحيالا إما قالد مقدشة كولان كأيا وجيدة دلو قبطي وحي تهي إن حلك لغا حيوبي قدوميها قدقة محمد عرو قدوميها أون نقضي أو أديقها في الصوماليا قار أهان فرماجو إيفاد ياسين xubnaha guddiga ayaa waxa soo kala dhaxgalay khilaaf xoogan waa gudoomiyaha guddiga oo dhinac iyo dhamaan xubnaha kale oo ka soo horjeeda habmaamulkiisa iyo qaab dhaqan fool xun oo ay ku eedeeyeen marka koobaad shaqo ka joojin ayay hadda ku sameynayaan xubnaha shirsan guddiga gudoomiye cirro oo ay ku eedeeyeen shaqo gudasho la'aan anshax xumo oo shaqooyin horana oo ku waayay cirro wada shaqeyn xumo iyo in fila Soomaaliya uu afduubay shaqadii guddiga qaranka waxay heegsanayaan in gudoomiyaha uu yahay shaqsi guddiga uu la imaanayo warar loogu soo dhiibay fila Soomaaliya ama dhagta loogu soo sheegay hadii uu diido shaqo ka joojinta guddiga waxaa la qorsheynayaa in xilka ay ka qaadaan kulan kale oo laga yaabo in uu biri dhaco si kastaba ha ahaatee gudoomiyahani ayaa in dhaweydba laga shakinayay maadaama fila Soomaaliya looga soo dhiibo waxyaabaha uu ku shaqaynayo si kastaba ha ahaatee waxaa qeyr ah in gudoomiyaha gabi ahaanba ay ka soo horjeesteen guddiga qaybihiisa kale guddigani ayaa awooda in ay gabi ahaanba xilka ka qaadaan isla markaasina nin kale ay u dhiibaan oo dhexdhexaad ah dhinaca kale xiisadu ku lug leeyahay wasiir dube oo muqdisho ka taagan cuqaasha iyo salaadiinta mid ka mid ahay beelaha ka soo jeeda Soomaaliland ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube ku eedeeyay inuu faragelin ku hayo cuqaasha beesha odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasiir Dube uu leeyahay suldaan gaar ah oo saxiixa ah isla markaasina aan lagu faragelin suldaankiisa balse uu isagu faragelin iyo xadgudub ku hayo beesha ay iyaga ka soo jeedaan sidoo kale odayaasha ayaa sheegay inay taageersan yihiin wakiilka kala noqoshada uu Boqor Buur Madow ku sameeyay Maxamed Jaamac Cumar iyo aqbalaadda wasaaradda arrimaha gudaha waxaan nahay odayaasha beesha aadka loo yaqaano ee habar jeclo wasiir Dube wuxuu leeyahay suldaan suldaankiisana waa Saciid Diiriye Aadan waa la yaqaanaa suldaankiisa maahan suldaan Boqor Maxamed Jaamac Cumar waa inuu ka dhex baxo beesha Muuse Abuukar sharcigooda iyo sida ay ka yeelayaan kuraastooda ayuu yiri mid ka mid ah odayaashaasi odayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay iyaga dacwad ka gudbiyeen suldaankooda isla markaasina lagu helay dembiyo badan lana soo taagi doono maxkamad sida ay sheegeen odayaasha hadalka ka soo yeeray odayaasha ayaa ku soo aadaya xilli uu khilaaf u dhexeeyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar wasiir korfaafinta Cusmaan Dube oo labaduba ka soo wada jeeda gobollada waqooyi Mr. Dube ayaa dhawaan duray doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed ee kursiga ka mid ah golaha shacabka isaga oo dhaliilay inay wajiyada qarsareen musharaxiinta qaar iyo dadkii codka bixinayay si kastaba ha ahaatee khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan Mahdi Guuleed iyo wasiir Dube dhinaca kale qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo culimaa u diinka beelaha banaadiriga ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kuraastooda si sharci darro ahi loo boobayo odayaashaani oo u dacwooday ra'iisul wasaaraha gaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxay sheegeen in markii hore lagu soo koobay kuraasta haddana aysan aqbali doonin in laga qaato kuraasta taas oo ay sheegeen inay carqalad ku tahay geedi socodka doorashooyinka dalka dadka dhahay kuraasta waa lama taabtaan waa noo xiran yihiin halkee ka soo gateen waxaa la matalaa ummadda Soomaaliyeed oo waxaa la rabaa in ummadda banaadir oo laga shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha ka hadlay warbaahinta waxaan rabnaa in kuraasta la furo oo cid kasta oo banaadir ahi loo ogolaado inay tartamaan waxaa leenahay reer Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa inay ka waantoobaan dadka ay noo soo dirayaan sidoo kale waxay ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in uu garab siiyo cadaaladda isla markaasina uu wax ka qabto boobka lagu hayo kuraastooda oo ay sheegeen inay iska xirteen dad gaar ah oo sheeganaya inay ayaga leeyihiin khilaafka kuraasta banaadiriga ah ayaa salka ku haya gacan ku haynta kuraasta oo maamulkeeda uu sheeganayo guddigii hore ee 2016 iyo mid cusub oo ay sameysteen sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka banaadiriga fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay qara xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Marka iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya aan ku horeeyay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax qasaare geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kaas oo geystay qasaare kala duwan
قرحة أو أهامينا أيا وحا لغو صور رمايا إنو كدعي ودادة حرير سمقالوي كمقدشي أفقو يقار أهان ننك ديغان كغرس بالي وررك أيا شيغ إن قرحاني أي كدين تين أغو يران لبقف أو شعبها هلك أو كدع وعمي متكالي كد مركي أي مينة دا قبصتي موتا أي سارناين دادك شعبك أها دادك أي وحييلة لسو قارتي أيا كسو جيدة دقم دافقو يوحانا كجرين معالين أدلوغ يقاني هلكاسي sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu aha gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo wax yar ka hor halkaasii maray sida ay warbaahinta wax xaqiijiyeen ee dadka deegaanka ahi ciidamo ka tirsan kuwa amaanka ayaa gaari goobta uu qaraxa uu ka dhacay iyaga oo howlgalo kooban ka sameeyay wadada uu qaraxa ka dhacay isla markaasina ilaa iminka aysan ka hadlin al-shabaab ayaa inta badan jidka afgooye oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha ka fulisa weeraro qaraxyo ah وحانا قساراها او بضان او كسو غارا داد كرهيد كاهي اي اديك سدو وداداسي دينا عكلا فافاهين لغه هلا يدقال علوس او كدعي مغالا دا مركا ورر ريرا دا هيا كسو بحيا قسارها كدشاي ويررو دقال يهانا دا الشباب حالي اي كوقادين مغالا حيبهت كمركا اي حرونتا قبل كشبيل الهوسي سيدا ورروكو اي شيغيان عيدان كدولة دا يا اسكا عابي اي دولان كي الشباب او اها متسي اه دا هيو ابابلنا ايادو سراكيش عيدان كا اي تلمامين ان هدف كا كوحدا او اها قبص الشدا مغالا دا ولو اي كورتاجين ururka al shabaab ayaa si weyn u soo qorsheeyay in gibi ahaanba magaalada marka ay qabsadaan isla markaasina weeraro xoogan ay ku soo qaadeen taliyaha guudada 14ka Oktoobar gaashaan leh Cabdiraxiin Maxamed Muuye ayaa sheegay in weerarka ay ku dileen 5 ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday halka ay ku dhaawacmeen 10 kale waxa uu sargaalkaani ka gaabsaday inuu bixiyo xog ku saabsan qasaaraha ayaga dhankooda soo gaaray si kastaba ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca al-shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kooxda al-shabaab ayaa habeenadii la soo dhaafay xoojisay duulaanka ka dhanka ah magaalada Xeebeedka marka iyadoo dhowr habeen ka hor ay weeraro u adeegsadeen doonyo ay ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dawladda ay ku lahaayeen halkaasi ururka al-shabaab weeraradii dhulka ahaa in ay iska dhaafeen ayay doonyo soo qaateen isla markaasina dhanka xeebta magaalada ay ka soo weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya doonyo ayay qoryo ku soo rakibeen rasaasna soo saarteen halkaasina weerar ay ka soo qaadeen daawadayaasha ku xiran calan sida media waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyay kiiska Grand Tahaliil رئيس الوزراء محمد حسين روبلي إن مدة أهي وعدكم مري إن كيس كاسي ميل أغو صوهاري دونو كدي مركي هو لهي شيئي مدحوينه وقتي كدعي فرماجو كيس كي قبي أهام بوا أدوغ مي سيدو كلا دورا شادا بوب كاه إيه سوماري لان كرسي غلوغو هايستا مهدي قولة دو أحساحيب كوين إيه فرماجو فرماجي يتيم كيسا دورا شادا حلبان نظر فدرال كسوماليا ميه بوبي دونان محاو كرد عاي ميلوغا مشرحين تا معاركا fadlan raayigaaga soo diiwa 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calaamada media kadib nasiib hadaad u yeelato waan soo deyn doonaa haddu alle yiraahdo waa mahadsantiin sida sharafta leh aad mar walba raayigiina ugu soo diibataan calaamada media adinka ayaan idin shaqeynayna codkiinana waxaan gaarsiineyna meel kasta oo loogu talagalay fadlan nala joog. dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.